بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحنش على استئنان وحي ركيدا هذا فارس كان عصوب عذر كان الدنك كفا في سببية وذلك قاركود رنتي مركي مقلين ووحيرون إيشو قوانين أما الأركي كارين أي أوقاتين وحنش رنا تذكر أي ألفتين أما بين أبورة كحرب حوجي إن البيولوجي جيسي قابك وشقة يقابك وشركة وحية له إن وحكة إلى هذا وحي أنتي رذا كوب نيد ساينس جهنم أي أجدين وحي اللي جبرتي بل إن وحي لها سام أنا وحكة شيءه بنش على يستوي عندي لهم وذاقو أن رانتي فارس يذكر حساب سنة وحي لها بيولوجي أهان لديه كرا وينوليهن سيدا نولها كلنا أنوجي كما سمعنا فيروس كان عصوب سارس كوفي لابو وحو كترسان يهي بهذا كورونا فيروس يدا وإلا لحدة ما يدي اللي يقاني وحي قاركود سببان أستاماها هرقب كعاديقة أينو نقانو لباتو وين نددكو مقايستان مقعودنا وحو كييمد قاب كود أو أق تاج كبقر وافلاتين كالغير هذا كورونا إنجليش كان كراون سنة كي لابد كني لابدي أي وحشينها كد اللعي عذر لو بحيي سارس أو كده شيء كورونا فيروس كي يمت في دمر وحونا دل إلى سديد بقول أوقف لابدي يكون يلبي طبعاً كنا وحبر قد حكد اللعي عذر عصوب أو جيل كسو جد بي أو إذا نمر كده بل أوجاد إنه سببي كورونا فيروس عصوب أو ميرس كوفي لو بحيي كدواد سقال بقول أوقف أي إستجنا كلن تي. عذر كان صف مركا أي حد السعدة فيروس كسببا وحقاد وجود ويا هاي. كي لابد يكون يلابدي سارس كوفي لا بحيي. سداس أوجد بلوجو بحيي سارس كوفي لابو. سارس كوفي لابو قبل سمات كيسو حك كوبني هاي. حب دفنه أو أي كم دنيهين صدح نوع أو بروتين نوع. حب كان وحق جذها وجود شراء. أجب هيدسيد أو بروتين كدوبان. أجب كان هيدسيد وحوكا سميسين يهي آراني وحونا هيا كيد كي معلومات يحوكتي لغو سمين لها قيبها كالدوان إيا فيروسكا يسيدي أقاب اسمي لهايين ونا هولجيلي لهايين. سببت اللو اللي يهي سابون هلغو فرحشو وحويان حوب كدوفانكا كسميسان أيي سابون تو كالدادي نيسا سيداس أيونا فيروسكي كبر بوريا marka halkaas ayay ka timid talada in gacmaha saabuun lagu dhaqdo proteinkan ugu dheer ee musparka oo egg waxa la yiraahdaa spike protein wuxuu fayraska u suura geliyaa inuu ku dhago unuga jirka isaga oo ku xiranaya qaabilaha ACE labo ACE labo meelo badan ayaa laga helaa oo ay unugyada carabka neefmareenka iyo sambabadu ka mid yihiin wuxuuna ka qayb qaataa hormoonta cadaadiska dhiiga dadka dhiigkarka iyo macaanka iyo cudurrada wadnaha qaba dawooyin ay qaataan ayaa sababa in qaabilaha ACE labo uu ku bato oogada unuga waxaana noqon kartaa mid ka mid ah sababaha ay dadkaas oo waayeel u badan ugu nugul yihiin cudurkan qaabilaha ACE labo waxaa garab yaala protein kale oo kala jebiya proteinka musparka oo ag taas oo sidii marawaxad la daaray fayraska dardar gelisa una suura gelisa inuu unuga dhex galo oo uu ka gudbo xuubka unuga ku hareereysan fayrasku markuu gudaha galo agabkii hidde-sidka ayuu sii daayaa unugyada jirku waxay leeyihiin warshado proteinka sameeya oo RNA hadii loo dhiibo proteinadii ku qornaa soo saara fayraska agabkiisa hidde-sid waa RNA wuxuuna af duuba warshadahaas unuga oo ku khasba inay proteinadiisa u sameeyaan proteinada ugu horeeya ee soo baxa waa 16 protein oo isku dhagan laba kamid ah ayaana sidii maqasiyo u kala jirjara si mid walba hawshiisa u qabto waxa isku dhaha non structural proteins proteinadan qaar kamid ah waxay unuga ka joojiyaan inuu wax kale oo protein sameeyo ama uu shaqooyin kale qabto qaar kamid ahna waxay waardiyeeyaan oo ilaaliyaan fayraska cusub ee la sameeyo si uusan unugu u burburin proteinada unugu sameeya waxay u baahan yihiin
agabkii hiddesidka si fayrasyo cusub loo sameeyo. Laakiin unugu ma laha qayb RNA tarmisa oo nuqullo ama koobiyo kale ka samaysa kii hore. Fayrasku inuu taas ogaabaad moodaa oo brotiinada uu unugu u samaynayo qaarkood ayaa hawshan u qabta. Brotiinadii ribosomku u sameeyey fayraska qaar ka mid ah ayaa intay isku rakibmaan waxay bilaabaan inay tarmiyaan RNA-gii si nuqul kasta loogu daro fayras cusub oo samaysmaya. Brotiinadii warshadaha unugu sameeyeen waxaa loo gudbiyaa qalabka Golgi ama Golgi apparatus, halkaas oo ay ka helaan kuna rakibmaan xuub cusub, kadibna RNA baa soo raacda waxayna noqdaan fayras cusub oo unuga dibadda uga baxa. Ugu dambeynna, unugii wuu dhimanayaa maadaama hawlihiisii nololeed uu fayrasku xanibay oo uusan qabsan karin. Dadkana intooda badan habdhiskooda difaaca ayaa ku filan iska caabinta fayraska, laakiin dadka difaacoodu wiiqmay halis dheeraada ayuu u leeyahay. Mararka qaar habdhiska difaaca ayaa weerar xaddaaf ah qaadaya, kaas ayaana keenaya holcan iyo balbal ama inflammation dheeraad ah oo sambabada biyo iyo dheecaan ka buuxinaya. Natiijaduna waa in qofkii neefsan kari waayo oo sidaa ku dhinto. Waana sababta mashiin iyo oksijiin qofka neefsiga ka caawiyo loogu baahan yahay. Ilaa iyo hadda dawo iyo tallaal toona looma hayo, waana sababta keentay in xoogga la saaro sidii la isaga dhowri lahaa marka horeba intan qofku qaadin. Gafuurka waxaa loo xiranayaa inuusan afka iyo sanka kaa gelin, ama qofka qabaa hadduu hindhiso ama qufaco uusan hawada u gelin dadka kalena u sadayn. Isla taas ayaa keenaysa in la kala fogaado ilaa 2 mitir iyo ka badan si looga badbaado cudurkan. Wejiga ha taabanna waxaa loo leeyahay waxaa suuragala inaad gacanta ku taabatay meel fayraskii gaadhay. Haddii fayraskii oo gacantaada saaran aad wejigaaga taabatid, way u fududdahay inuu sanka afka ama indhahaaga galo oo sida aad ku qaadid cudurkii. Waxaa jira dawooyin badan oo hore u yaalay oo haddaba laysku dayayo inay wax ka qaban karaan cudurkan. Qaarkood waxay u shaqeeyaan qaab ah inay fayraska ka hor istaagaan inuu unuga soo gala marka horeba oo uu qaabilaha ku xidhmo. Qaarkoodna shaqadoodu waxay tahay inay joojiyaan 16 brotiin kala jajabintooda si aysan u hawlgelin. Qaar kale shaqadoodu waxa weeyaan inay joojiyaan tarminta RNA-ga si aan fayrasyo kale loo sameynin. Dawooyin badan bay tijaabo ku socotaa. Waxaa kaloo jira tallaalo badan oo laisku dayayo tijaabintooda, laakiin ilaa iyo hadda dawada keliya ee loo hayo waxa weeyaan in la iska dhowro cudurkan, la kala fogaado qofkii cudurka qaba inuu dadka kale ka dhex baxo, qofkii aan qabin inuu iska ilaaliyo inuu dadka cudurka qaba ama meelaha uu ka qaadi karo inuu ku dhex milmo. Runtii cudurkani waa mid halistiisa leh. Ilaa haddana ku dhawaad 130,000 oo qof ay u dhinteen. Waana muhiim in talooyinka dhakhaatiirta la qaato oo la dhageysto.